hay'adda la dagaalanka afooyinka dabiiciga ah iyo kaydka raashinka ee Soomaaliland ayaa tababar muddo 3 maalmood socon doona magaalada Hargeysa oo furay howlwadeenada xarunta Hargeysa iyo isuduwayaasha gobolada iyo degmooyinka ee Soomaaliland waxana tababarkaasi ka soo qayb galay sidoo kale qaar ka mid ah shaqaalaha ay wada shaqeynta leeyihiin ee wasaaradaha dalka oo ay ka mid yihiin wasaaradda xanaanada xoolaha wasaaradda biyaha iyo wasaaradda deegaanka sidoo kale waxa ka soo qayb galay tababarkaasi masuuliyiin ka socday hay'adda UNDP oo iyadu ka caawisay hay'adda Net for dhinaca dhaqaalaha ee tababarka ku bixi doona muddo 3 maalmood ee socon doono ugu horeyna waxa faahfaahin ka bixiyay tababarkan Sharma Arke Muuse oo isagu ah agaasimaha qorsheynta ee hay'adda Net for Abdi Abokor oo ah sarkaal ka socday hay'adda UNDP ayaa waxa uu isna ka hadlay muhiimadda tababarkani uu leeyahay iyo afooyinka dabiiciga ah ee soo noqda sidii looga hortagi lahaa xanaada la dhis kamid ah inta badan shaqooyinkaasi waxay la xidhan ama waxyaabaha aad ku qaadan doontaan tababarku waxay la xidhan waxyaabaha la xidhiidha metelin ka hortaga afooyinka sidii loogu sameyn lahaa sahamin ama asasmanadeeda loo sameyn lahaa sidii loogu diyaar garoobi lahaa magaranaysa afooyinka intaanay u dhicin loogu diyaar garoobi lahaa sidii looga shaqeyn lahaa ee markii yimaada noocay doonaan ha noqdeene loogu sameyn lahaa jawaab loogu heli lahaa ama maartay kaawlgalkooda ama abaar ha noqdeen ama daadad ha noqdeen ama masiibo kaleba ha noqdeen maadaama waa hay'adda shaqadeeda ugu weyn ay tahay sidii ay jawaab ugu heli lahayd afooyinka waxyaabahii magaranaysa la xidhiidhay u jawaabista afooyinka in response-ka loo baahan yahay sidii aad uga shaqeyn lahaydeen sidii qiimeyn loogu sameyn lahaa ama dabagal loogu sameyn lahaa shaqooyinka aad soo qabateen shaqada isku xidhan ee from A to Z isku daba xidhiidhsan ee min bilow ilaa dhamaad leh ee aad ka shaqeysaan ee maalin walba aad ka shaqeysaan sidaad ugu baraarugi lahaydeen ee aad u sii wacyigeeda aad u sii iyo cilmigeeda aad u sii kororsan lahaydeen ayuu tababarkan uu ka hadlayaa waa iska sunni caadi ah in mar walba wax la kororsado dadku dee sida dhirtu baxdayno inaguna aynu u baahnayn in cilmigeena iyo nolosheena aynu u korino waxweyn in dhaqan idin noqoto in qofku maalin walba uu yahay maxaad baratay maanta qofku aanu haddaan wax baranin dee magaranaysa waxa fiican in maalin walba wax la kororsado marka waxaad ka shaqeynaysaa cilmigan disasterska iyo afrika la xidhan in maalin walba wax la kororsado waxaan sida dadku u shaqeeyo sida waxaan lacago loogu doono sida looga shaqeeyo sida looga hortago sida magaranaysa waxa aan tirinayno oo dhan inaad maartay si cilmiyana aad waxaan uga shaqeyseen baad dee duruufta iyo dantu ay inoo sheegaysa gabagabadiina gudoomiyaha hay'adda la dagaalanka afooyinka iyo kaydka raashinka Soomaaliland Faisal Cali Sheekh Maxamed ayaa waxa uu ku dheeraaday oo warbixin ka bixiyey waxqabadkii hay'addaasi muddadii ay jirtay ee uu gudoomiyaha ka ahaa iyo in maanta isuduwayaasha gobolada iyo degmooyinka ee hay'adda Netfor tababarkan ay kala qayb galayaan shaqaalaha kala duwan ee wasaaradaha iyo hay'addaasi waxaana uu yiri iyo waxqabadkooda iyo dadaalkooda aynu ku xoojino xafiisyada khaasatan gobolada iyo xarunta isku xirkeeda sida aynu la socono runtii iminka muddo
ila bishii January baanu shaqada joognay 2018 aan wax farabadan inuu noo qabsomay wax farabadan waa dhimay aan xaq xarunta haw badato xafiisadii in la diyaariyo meelihii kaydka in la abuuro oo xarumo kayd aynu dhigi karno ka hayad ahaan inaynu abuuro inaynu dhulkeedii raadino inaynu dhismayaasheedii raadino inaynu kobcino shaqaalaha iyo tababaradooda oo aynu qabanay tababaro aad u badan inaynu dadweynaha laftoodii aynu u qabanno tababaro fara badan ilaa 100 tuulo in ku dhoweynu ayaynu tababaro ka bixinay muddadaas shaqaaluhu 12 ilaa 16-17 tababar ayay marayaan muddadaas oo lagu kordhinayo ama lagu kobcinayo aqoontooda marka runtii waxyaabo fara badan baa inoo qabsomay maantana runtii xafiisyo badan baa runtii inoo dhismay ha noqoto xarunta ha noqoto kaydkii ha noqoto burco ha noqoto boorame oo weli aanan xariga ka jarinay imika inoo dhammaystiran oo qalabaysan meelaha dhiman oo gobolka Sool iyo gobolka ay ka mid tahay Sanaag iyagana insha Allahu kariim aynu ku tala jirno iyagana inaan qorshaha dambe aynu ku darsano haddii Ilaahay yiraahdo shaqaalihiina aanu ka wada hawlgelinay dhammaantood gobollada oo dhammina runtii ay wada shaqeeyaan hawsha aynu qabannaa runtii waa gurmad iyo in aynu ka warbixino ama ogaano xaaladaha gobolladaasi dalku ay ku sugan yihiin geesta kalena Faisal Cali Sheekh waxa uu ka hadlay sanadkii la soo dhaafay aafooyinkii dabaylaha iyo duufaanada watay ee dalka ka dhacay in ay hay'adda Netford gaarsiisay mucaawinooyin dhan $200 million iyo 700 qoys oo ka mid ah dadka ay saameysay duufaanta iyo abaarihii dalka ka dhacay sanadkii la soo dhaafay waxana uu yiri oo halka ummada la gaarsiinayo iyo wixii loo geynayaaba uu noqdo wax early oo waqti hore ah ee waxa laga yaba mashruucaha qaar kood ee inay xagga hay'adaha markaynu eegno iyaga runtii ugu badan waxaaba la bixiyo sanadka imika tagay iyo imika ilaa 400 oo kun oo qoys in ka badan ba ayaa la qoodiyay oo raashin la siiyay lacag ka badan 20 milyan ba cash dadka la siiyo raashin ay ku iibsadeen kormeer badan baynu runtii ku sameeyna ka dawlad ahaan in ka badan 700,000 oo qoysba loo qaybiyay oo aynu ka hayad ahaan runtii aynu u qaybinay waxa kale oo aynu qaybinay xoolo dhulkii ay ka dhacday duufaantu ay ka dhacdo ilaa 9,000 oo neef baynu deegaanadaasi runtii aynu u qaybinay beeraha iyo dhibaatooyinkii dooxiyadii iyo daadadka runtii wax weyn baa laga qabtay oo ilaa 500 mitir daaduud baa lagu sameeyay degmooyinka lagu haya deegaano kamid ah waxa lagu sameeyay gabyan waxa lagu sameeyay ceelal baa loo qoday ilaa 10 ceel waxa loo sameeyay oo loo xiray ringiski loo xiray ilaa 24 jiwa la siiyay 2400 mitir oo iyagana ah tuubooyinkii waaweynaa waa loo qaybiyay marka runtii hawlo aad iyo aad u fara badan ayay qaranka maanta ay hay'addu ugu aadan tahay waxaanu u baahanahay isku xirkeena guud ahaan iyo wada shaqeynta gobolada iyo degmooyinka iyo hay'adaha kale ee dawliga ah ee runtii wada shaqeynta leenahay dhow aynu leenahay in aynu isku xirano oo aynu hadii ilaahay badkeed ku leeyahay la xoojiyo kor loo qaado waxaan jecelahay oo ku soo gabagabeynaya tababarkaas ha laga faa'iideysto marbana guruub uun baa gali doono in tababarka runtii aynu siin doono hadii ilaahay dhahdo gobolada laftooda mustaqbalka insha Allahu kariim waa aynu ku dadaali doonaa inaynu qaarkood aynu ku qabano barasaabada iyo